السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود دوادا سيتهين في عندهين عفمات كينا ما شاء الله وإيماني وصلاة وناي بلاغ عنك بلاوناي بلاغ سحا وصعنا تشينا سكيا أو صعنا أما تشينيس مول وكا ميشا دان نحان كو دهي نحال دهي جام وعلا دهي مركو ها اسك غعان سدي انا بهو ويك دي so week day aronal dahay sitii hadda dadagtid busy waaye marka hadda highway-an ku jirnaa wali waa soconaa so asla aragno wax raqiiska iyo alaabta la sheegay asla aragno insha Allah soo baxana la socda asla gaarno wax yar adiman so Kenyatta University marka gaartid next geed waaye Kenyatta University qofkii garanaayay wadada qor saaran tahay so next year waaye hada meesha dhaafto waa dhaaftay in wadadana wareeg waa si loo soo laabanay dib waaye so waa kana hadana waa gaarayna wax yaran oo dhiman insha Allah asla aragno channelka subscribe iyo like talaga badiyo soo dhawaada hadda dukaan kana waa idin tusay badanaan kor ma korin hoos le kasoo laabtay because kor dadka aad ay ugu badan yihiin weekday hata dadka aad ay u badanayeen maaha weekend kaliya so meeshan hoos ay idin soo dadduubay kor nafis dhan ma lahan lugta ta meel saaris ma lahan saasay tahay wax saas quality u leh oo raqiis aan ma arkin waxa quality le dhan waa wad normal price waaye normal price meelaha kasta ku ahan ka sida Kamakunji iyo Isli iyo supermarketyaha oo Kenya dhan dhamaan ee sidii ku yihiin meeshaasna ma ahan wax oo different saas ma lahan 100 shilin ama wax saas ay kala dheeriyeen
سوا كنا هدنا إن وحد حتى وحد دونا يتم هلين وأسكج الصلاة طي وحيد الرجينا يا قير كل التجمل ده هاي ولكن إسكت تجاد داربتين سو قادة سو أركا بيبي وحبي أنا كسو هشين على غيابة إن شاء الله صور دوادة عشان الكه إلاوينا سبسكرايب يو لايك يو شير كلها في إلاوينا.